بيضيع على فيني دلان بيقول نبض قصير وما عدافها وانا قدسها وحيد عيابها لكيس عياها وطني قدرتها الوضول وما عدافها وانا قدسها xuska maalinta qaran ee magaalada Burco waxaad ku arkaysaa hablo yaryar iyo wiilal yaryar oo quruxoon oo lagu soo xardhay calanka Soomaaliland ee magaca Nasra dareenkaaga maalintan farxad aad dareemaysaa farxad aad san quruxoon ugu soo labisatay sanad guurada Soomaalila ee sidoo kale way farabadan yihiin adeer magaca Hudee Hudee maxaad dareemaysaa farxad badan waxaan waa maxay dhamankaaga dhigani waa calanka Soomaaliland Soomaaliland ma jecesha ha waa dalkaygi waayo waxaan u jeclahay magaca muwaahib ha ar magaca muwaahib ay maxaad dareemaysaa maanta farxad badan waxaan maleeyaa markii ugu horeysay meel sano kala timaado yaa ku waday eedaday muna ya salaamisa hooyaday aabahay iyo walaaladay ee madaxweynaha magacaadiro barn maxaad dareemaysaa farxad ya salaamisa hooyaday iyo walaalahay eedaday iyo awoogay maanta waa maalin farxad ee dadka dhan ba faraxsan waa 12kii May in maslada hay farxad iyo dilaa ka muuqataa salaam wada maxaad dareemaysaa farxad aad u balaar oo saxay wiilasha qurxoon magaca muhsin maxaad dareemaysaa ya farxad oo ma sad wax oo aad iyo aad ugu faraxsan yahay arko ayaan dareemay maxaa bal qiimaha sawir guud ka bixi magaalada Burco iyo waxaad aragtay magaalada Burco waxay kaga dhabeysay inay meedeyadu xaqla ka tahay xaqlaha koobaad inay taabi kaga dhabeysay waan galay ma dareen Soomaaliland ma farinta dalkan ugu gudbinay sawab maxay awalan waxaan leeyahay horta markii hore ciid wanaagsan mar labaadka nabadgelyada hal la ilaaliyo hal la dhowro amaanka iyo nabadgelyada ayaan leeyahay wad maasanta bardaha wada calanka Soomaaliland ku xardhan xagal ka timid maxamed ugaas baan xeebi maxamed ugaas xagee ku taala waxay ku taala gobolka Tagdheer gobolka Tagdheer dabliig bay ka sukeysaa een waa dhul aad u fog baan u maleynayaa haddii baladhiigu taay maxaad ilaa hadda halka u soo dad burcu timid inaan ka qayb galo de een dabaldega de xuska de Soomaaliland inaga wali bartamaha kaga sii jirnay barnaamijkan gaarka ah ayaan idin ka diyaarinay xuska maalinta qaran ee 18ka May oo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer maanta si ballaaran guud ahaan ba looga dabaaldegay iyadoo fagaaraha ama samowdaarka magaalada Burco in ka badan ilaa 10,000 oo qof oo ilaa 23,000 oo qof ay ka tirsan yihiin ardayda wax ka baratay magaalada Burco ay ka qayb qaadanayeen ayaa waxaanu la kulanay hablo iyo wiilal qurxoon oo jaamacadda magaalada Burco wax ka barta waxaanu qaar ka mid ah aan weydiinay dareenkooda walaal magaca Cabdi Maxamed Abakar waxa ku soo saaray maanta waxa soo saaray 18 May maanta xuso calankaygana maxay tahay shucurta aad iyo aad baan faraxsanahay maadaama 18 May ay tahay in aydin May ma horan ka qayb gashay ha markasta oo ka qayb gala walaal aad farxad baan dareemayaa magaca walaal asmaacu salaam balaadawla
waxaan ka soo arday jaamacadda Burco ugu horeen waxaan ka salaamayaa dhamaan dadka reer Soomaaliland gobolada gaar ahaan waxaan salaamayaa madaxweynaha Soomaaliland mudane Axmed Xamuud Siilaanyo waxaan kala salaamayaa xubnaha waxaan salaamayaa marwooyinka madaxweynaha marwooyada koowaad ee dalka waxaan salaamayaa dhamaan ardayda jaamacadda Burco aad bay faraxsan aad iyo aad baan u faraxsanahay magacayga waxa la dhaas maxaa saraabi waxaan ka tirsan farxad aad iyo aad u ballaadhan ma dareemayaa qorrax baad taagantahay maxaad ku taagantahay waxaan u taaganahay sidan ay uga qayb gala farxadda ay dhinmayga Soomaaliland jaamacad dibad ka tirsanta University of Burco qorrax baad taagantahay maxaa aad baan u faraxsanahay waayo maanta 18-kii meeba loo dabaaldegayaa aniga ka socdaa University of Burco aad buu faraxsanahay aad iyo aad farxad aan soo koobi karin waxaan leenahay sanadka sanadkiisa bashbashay barwaaqo ku gaaray insha Allah calanka Soomaaliland sad u arkay saan buuxin doonaa qaranimadeeda inaan muujino xornimadeeda sadex soo helnaa dilay ka dhigo Jamal Diina Haaji farxad aad iyo aad weyn baan dareemayaa maanta wax lay waaciid mugaarib dhamaan umada reer Soomaaliland meel kasta oo joogaan hanbal iyo madiraya magacaa waa Cabdi Ismaaciil ayge waxaan u hambalyeynayaa gaar ahaan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxaan leeyahay hambalyo tilixda galabnimada inay ictiraafkii noqonayaan aan u rajaynayaa insha Allah gudaha waxaan bartamaha kaga sii jirnaa munaasabada 18ka May magacaawla Taariikh Yusuf Haashim walaal aan hadreemisa hadreemiyey farxad aad u weyn haye munaasabada ku saabsan ID waxaan u hambalyeynayaa dhamaan jamhuuriyadda Soomaaliland codnaasanta